iyadoo laga duulayo fulinta awaamir ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir isla markaasina lagu ilaalinayo bilicda caasimadda ayaa qayb ka mid ah degmooyinka Wadajir iyo Hodan waxaa laga fuliyay howlgallo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah ee laga dhisay hareeraha wadooyinka caasimadda agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir maamulada degmooyinka Wadajir iyo Hodan ayaa goobjoog ka ahaa goobta howlgalka laga fulinayay oo ah xaafadda Saybiyaano oo laamiga mara uu kala qaybiyo degmooyinka Wadajir iyo Hodan markii howlgalka uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab waxa uuna sheegay in howlgalkan uu sii socon doono inta laga burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah ee ku yaala hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho maanta waxaa mar kale aan joognaa wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Hodan iyo Wadajir Saybiyaano gaar ahaan ayaan ku sugannahay oo ka socdo heelgalkii maamulka gobolka Banaadir oo hore u shaaciyay taasoo ahaa in lagu burburinayo goobaha sida sharci darrada ah ee loogu dhistay mashruubiyadiga wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho goobtii ay adeegsan lahaayeen shacabka oo ay mari lahaayeen maamulka hore ayuu digniino ugu soo saaray howlgalkan muddo dheer ayuu bilaawday waa uu socday maalmihii la soo dhaafayba waxaad moodaa in dadka qaarkii ay ka madax adeegayaan awaamiirtii ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in dadka goobaha ganacsiga ku leh hareeraha wadooyinka laamiga gaar ahaan mashruubiyadiga ay markaasi ay muddo 7 bisha ah la siiyey inay ku baneeyaan balse ay ku baneen waayeen inta howlgalku uu soo socdayna dadkan haddaad u jeedaan maanta lagu burburinayo goobahan ay ka dhaga adeegayeen inay iyaguna ay goobahoodii ay sii rartaan laakiin waxa maanta soo gaaray howlgalkii oo socda oo iska kaashanayaan ciidanka ilaalinta deegaanka xamar iyo weliba ciidanka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ciidanka qaybta guud ee ilaalada wadooyinka gobolka Banaadir iyo waaxda nadaafadda bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir oo dhammaantoodba u wada taagan inay howlgalkan si wadajir ah u fuliyaan kana wada fuliyaan dhammaan degmooyinka ee gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho si loo helo wadooyin bilicsan dadka bulshada ku dhaqan caasimaddan ay u helaan goobihii ay xaq u lahaayeen inay ku socdaan loogana hortago goobaha sharci darrada ah ee dadka iyagoo ay ka sameysteen wadooyinka magaalada Muqdisho ciidamada ilaalada deegaanka xamar iyo sidoo kale ciidamada booliska qaybta gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa maanta howlgal lagu burburinayo hareeraha wadooyinka Saybiyaano ee degmada Hodan waxa ay ka sameeyeen isla xaafadda Saybiyaano ee degmadaasi waxaana sheegeen maamulka gobolka Banaadir in howlgalkan burburinta ah uu sii socon doono inta bilicda caasimadda laga hagaajinayo isla markaasina ciddii ka dhaga adeegta awaamiirta maamulka gobolka Banaadir sharciga lala tiigsan doono Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Saybiyaano si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta